waan idin salaamo dhammaan saaxiibada ku xiran janaalkeena bidaaya aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan oo la socotaan muuqaaladan bartan soo dhigo soo dhawaada saaxiibayaal maanta waxaan rabaa inaan idin wadaago xog iyo xaqiiqooyin u gaar ah heesta caanka ah naatu taa oo kamid ah filimka caanka ama ku jirta filimka caanka ah Triple R asiguna waxa uu kamid yahay aflaamtii ugu weynaa ee soo baxay sanadii 2021 haduusan ahayn kii ugu weynaa waa kii labaad ee ugu weyn ee soo baxay ama kii ugu labaad ee ugu weynaa ee soo baxay sanadii 2021 inkastoo koonfurta Hindi uu yahay hadana waa mid kamid ah aflaamtii ugu weynaa ee Hindiya marka la eego ee soo baxay sanadii 2021 hadda waxaan eegi doonaa saaxiibayaal heesta naatu xaqiiqooyin laga diiwaan galiyay ama xaqiiqo oo u gaar ah heestani balse inta uu gudagalay muuqaalkayga waxaan ka codsanaynaa janaalka subscribe saarto haddii uu muuqaalku cajab geliyo like inoo saar sidoo kale haddii aad ka mid tahay saaxiibada Facebook nagala socda page-ka follow dheh like inoo saar muuqaalka soo dhawaada saaxiibayaal dabad haddii aan ku dhaho heestani lagu magacaabo naaju waxaa lagu duubay gudaha dalkaasi Ukraine waxaan u maleynayaa inaan aaminay laakiin xaqiiqada dhabta ah in lagu duubay gudaha dalkaasi Ukraine inta uusan ka bilaaban ama dagaalka inta uusan ku qaadin Ruushka gudaha dalka Ukraine markaan eegno heesta naaju waxay qayb ka tahay filimka weyn ee Triple R filimkaas waxa uu soo baxay horaantii sanadii 2021 waliba bishii January bilowgeedii hore ayuu soo baxay saaxiibayaal markaan eegno filimkan waxa hogaamiyaalka wadaajirayaasha kale ah Ram Janani sidoo kale NTR filimkani maalintii shalay ahayd ayuu ku guuleystay abaalmarinta ama mid kamid ah abaalmarinada ugu qaalisan adduunka taa oo lagu magacaabo Golden Global Award waxaana filimkii ugu horeeyay Hindi ku guuleystay abaalmarintaasi sidoo kale waxa uu noqday filimkii ugu horeeyay aanan ku bixin luqadda ama aanan lagu daawan luqadda Ingiriiska ku guuleystay abaalmarinta lagu magacaabo Golden Global Award filimkaasi waxa uu kamid yahay aflaamtii ugu weynaa ee soo baxay sanadii 2021 haduusan ahayn midkii koowaad waa filimka labaad ee ugu weynaa ee sanadaasi 2021 soo baxay saaxiibayaal haddii aan soo degno xaqiiqda ku saleysan ama xaqiiqda aan rabo inaan kala wadaago heesta caanka ah naaju heestani waxaa shaaca laga qaaday in lagu duubay gudaha dalkaasi Ukraine kadib markii uu ku guuleystay abaalmarinta ama la siiyay ama uu filimkan ku guuleystay abaalmarinta caanka ah ee Golden Global Award markaan eegno heesta naaju waxaa lagu duubay qasriga weyn ama qasriga uu ka degnaa madaxweynaha dalkaasi Ukraine ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky inkastoo san hadda degnin oo dalka xaalad dagaal uu ku jiro haddana heesta duubistaasi intaan ama aan leeyahay duubista heestaasi markii lagu guda jiray waxa uu degnaa qasrigaasi markaan eegno qasriga uu degnaa madaxweynaha ninka lagu magacaabo madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky waxaa lagu yeeraa ama qasrigaasi waxaa lagu magacaabaya ama magaciisu uu yahay Marine Sky Palace ayaa lagu magacaabaa qasrigaasi sidoo kale waxa ku ag yaalo xaruntii baarlamaanka looga ariminayay dalkaasi Ukraine saaxiibayaal wareysi uu siiyay ama wareysi uu la yeeshay wariyaha caanka ah Sandeep Reddy Vanga ninka lagu magacaabo wareysi uu la yeeshay directorka filimkani ninka lagu magacaabo SS Rajamouli waxa uu ku sheegay directorka filimkani waxa uu yiri waa sax in aan ku duubnay heesta lagu magacaabo naaju gudaha dalkaasi Ukraine waa goob dhab ah ama meesha lagu duubo waa dhab xaqiiqatan waxaana weeyaan qasriga uu degnaa madaxweynaha dalkaasi Ukraine ninka lagu magacaabo ayuu yiri Volodymyr Zelensky asigana ogolaanshaha na siiyay in aan ku duubno sababtoo ah waxa uu yiri ninkaasi ama madaxweynaha intuusan madaxweyne noqon waxa uu ahaa nin sameeya seriaska ama musalsalaadka dhanka TV-yada sidaas darteed waa qof aad u jecel aflaanta ayuu yiri sida uu sheegay ninka lagu magacaabo SS Rajamouli oo wareysi siinay nin lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga saaxiibayaal haddaba saaxiibayaal waxa xaqiiqa in heestan lagu magacaabo naaju in lagu duubay gudaha dalkaasi Ukraine intii aanan uusan ka dhicin ama uu ka bilaabin dagaalka u dhaxeeya Ruushka iyo Ukraine haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaa saaxiibayaal muuqaalka yaraa in kala wadaagaya heesta caanka ah naaju fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka like inoo saar janaalka haddii aad ku cusubtaa subscribe inoo saar sidoo kale haddii aad Facebook nagala socoto follow inoo saar waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena